maanta halkan sidaad aragtaan waxaan ka qayb qaadanay suritaan nalal nalalkaas oo suurto gelin doona in aeroportka magaalada Muqdisho uu habeenkiina leeyahay diyaaraduhuna ay ku soo degi karaan habeenkii macnaheedu waxay tahay waxay u sahli doontaa shacabka Soomaaliyeed inay aeroportka ka soo degi karaan habeenkii oo habeen iyo maalinba aeroportku furnaan doono marka wasiirka iyo shaqaalaha aeroportka ay dhameeyaan shaqada oo ugu badnaan qaadan doonta usbuuc meelahaas inta nalalka lagu dhameynayo laakiin sidaad aragtaanba waa la bilaabay way shidmeen way shaqaynayaan dadaal